ururka hormardoona uu raawiyay dadka danyarta ayaa maanta magaalada Burco ka qaybiyay raashin loogu talagalay inay ka faa'iideystaan 720 qoys oo danyar ah. Deeqdan ayaa waxa soo dhiibay qurbo joogta ururka hormardoon, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ururka hormardoon ee gobolka Togdheer Cabdirisaaq Yuusuf Caateeye Daahir Muuse Cawaale, iyaga oo sheegay inaanay ahayn markii horeysay ay deeq noocno kala soo gaarsiiyaan dadka tabaaleysan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: waxaanu halkan maanta in ku qaybinay raashin ka kooban 720 qoys. Raashinkaasoo ay ku soo tabaruceen ururweynaha in hormardoon Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur, kaas oo kala jooga dunida dacalladeeda gudaha iyo dabadaba wada jooga, isugu jira qurbajoog iyo qarinjoog isugu jira. waxaan leenahay dadka marka hore in la soo baxay sadaqadaas Ilaahay miisaanka xasanaadka idin ku daro. dadkii ugu soo tabarucdeen ee jilicsanaa afurta barnaamijka afurinta ee bisha Ramadaan waanu gaadhsiinay waa 720 qoys oo raashinkoodu isugu dhammaystiran yahay ayaanu halkan ku gaadhsiinay maanta. waxa kaloo halkan in aan uga mahadcelinayaa guddoomiyaha ururka Aamina Barre Haariye, waxaan kaloo iyadana u mahadcelinayaa aasaasaha ururkan oo ah Cabdisalaan Cali Maxamed, isagana saas leeg. waxaan guud ahaanba halkan uga mahadcelinayaa dadkii sadaqadan la soo baxay ururweynahaas in dhammaantoodba Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. waxaan kaloo intaa ku dari lahaa, ururkani maaha markii u horeysay iyo markii labaad ee uu sadaqadan noocana bixiyo, waa markii afraad ama markii saddexaad ama markii afaraad. wuxuu hore uga soo qayb qaatay sadaqad kasta, sadaqadna wuxuu ka dhigtay joogto, bil kastoo Ramadaan wuu bixiyaa. wuxuu hore uga soo qayb qaatay gurmadkii abaaraha, wuxuu ka soo qayb qaatay biyadhaamiskii. waa urur isu taagay dadkiisa iyo dalkiisa iyo deegaamadiisa sidii uu horumarin lahaa. wixii almuhiim waxaan u joognaa maanta sadaqada ay soo bixiyeen ururweynaha Axmed Xasan ee Gaashaanbuur oo 720 qoys ka kooban. waa taas sidaa aragtaan maanta waanu qaybinay. markaa ururku sidaa Cabdi u sheegay waa markii saddexaad ee uu xaqiibiyo. hore rabaanta rabaanteedii 30 qoys ayuu raashisiiyey, sidan oo kale ah. waxaa kale oo uu kaga qayb qaatay abaarihii dhacay 720 booyadood oo yaraa uu qaybiyey. aad iyo aad waxaan u mahad celinayaa magaraasa ururweynaha ciddii soo bixisay ee ururka ku jirta. waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha ururka Aamine Barre Haariye iyo aasaasi ururka Cabdisalaan Cali Maxamed iyo dhammaanba ururweynaha. marka hore Ilaahayba mahadlay noo suurageliyay inaan halkan isugu nimaadno, aan bixino deeqdan afurinta ah. marka labaadna waxaan mahad iska le ururweynaha Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur ee deeqdan iska soo ururiyay dal iyo dabeed meel kasto ay joogaanba. waxaan leenahay jasaakallahu khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, midka badanna Allah idinku bedelo. dhankooda waxaa ka jiran ciyiil dadkii danyarta ahaa ee ka faa'iideystay deeqdani. waxaan u mahad celinaynaa ururka in Axmed Xasan iyo wixii la mahadaba ayaanu mahad celinaynaa. Ilaahay waxaan baryayaa oo rasuulka baryayaa oo ayaanta baryayaa, dembigiina iyo kii waardkiin baa Allaha dhaafo, samada yaradkana Allah nii furo. ilaahay waxaynu baryaynaa deeqdaa wanaagsan ee aadna soo gaadhsiiseen ayaanu ku mahadnaqaynaa, iyo xagga Ilaahay iyo adinkaba nii ku mahadnaqaynaa. waxa weeye dadku waa jilicsan yahay, xagga Ilaahay kama jilicsana, xagga Ilaahay kama jilicsana. laakiin deeqdaa wanaagsan ee aad soo bixiseen ee aad islaadkaadka Islaamka iyo walaalihiinba u keenteen, Ilaahay baanu mahad ugu naqaynaa. ururweynaha Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur ee deeqdan soo gaarsiiyey, Ilaahay ma mahad celinaynaa. waanu ducaynaynaa in ay waxaan kursi ay u bilaabo ay noogu soo kordhiyaan. waka insha allah Ilaahay barakaas. Yaasir Cabdillaahi Kaahin, Yaasir BR, Telefishinka Caalamiga Star TV, magaalada Burco.